markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii siday allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee jamhuuriyadda soomaaliya marxuum xasan abshir faarax waxaa ka soo dejiyey naxashkii marxuumka oo la huwiyey calanka jamhuuriyadda cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwaasi oo qaadayay saan murugaysan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ra'iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda madaxweynayaashii hore ee dalka wasiiro xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa ku sugnaa gudaha garoonka aadan cadde halkaasi oo marxuumka lagula tukaday salaadda janaasada madaxweyne farmaajo ayaa si gaara uga tacsiyeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mida ay ku kulmeen janaasada isagoona alle uga baryay inuu samir iyo iimaan ka siiyo marxuumkana ugu deeqo naxariistiisa ballaaran allaha u naxariistay marxuum xasan abshir faarax ra'iisul wasaarihii hore ee jamhuuriyadda soomaaliya waxa uu ahaa shaqsi ku sifoobay daljacayl waqti badan ayuuna ku bixiyey horumarinta iyo dib u dhiska dalkiisa mas-uuliyado kala duwan ayuu u soo qabtay qarankiisa waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii iyo duqii caasimadda muqdisho xildhibaan qaran wasiir iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda 12-kii bishan luuliya ayuu ku geeriyooday magaalada ankara ee dalka turkiga maanta ayaana aas qaran loogu samaynayaa magaalada garoowe ee xarunta gobolka nugaal halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda shacabka soomaaliyeed ayaa xusuusnaan doona dadaalkii dowlad jacaylkii iyo dowrkii muuqday ee marxuum xasan abshir faarax uu ka soo qaatay dowlad dhiska samata bixinta nabadaynta iyo dib u dhiska dalka waxa uuna marxuumku tusaale u ahaa malaayiinta soomaaliyeed ee u taagan adkaynta midnimada u tanaasulka danta guud iyo dib u soo noolaynta maqaamka aynu ku lahayn dalalka caalamka shucayb maxamed cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho